madaxweyne muuse biixo cabdi madaxweyne soomaaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista taariikhda islaamka iyo farshaxanka oo qayb ka ah ururka iskaashiga islaamka ee marka magacooda loosoo gaabiyo loo yaqaano OIC dictor highlight era kulankani oo lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha howlaha horumarineed ee taariikhda islaamka iyo dhaqanka oo u qaabilsan tahay hay-adda IRC ICI waxaana uu madaxweyne muuse biixo cabdi madaxweyne soomaaliland uu sharaxaad ku siiyey taariikhda iyo dhaqanka dalkani soomaaliland uu hiddaha u leeyahay isla maraantaana soo jireenka agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo taariikhda islaamka haddaba war saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay kulankani dhex maray agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo taariikhda islaamka iyo sidoo kale madaxweyne muuse biixo cabdi madaxweynaha soomaaliland in lagu lafoguray sidii dhismayaal iyo dayactir loogu samayn lahaa goobaha taariikheed ee qadiimiga ee soomaaliland caanka ku tahay khaasatan masjidka qiblatay ee magaalo xeebeedka sayla iyo goobaha kale ansaarta qadiimiga ee soomaaliland leedahay agaasimaha waxa uu madaxweynaha uga mahadnaqay kulankani uu la qaatay waxaana uu ku ammaanay soomaaliland sidii ay u ilaashatay taariikhda iyo ansaarta qadiimiga ee dalka isagoona uu sheegay in ay soomaaliland ka mid tahay waddamada taariikhda islaamku u duugan yahay imaatikoodana uu daaran yahay sidii qorshahoodu ay uga qayb noqon lahaayeen goobaadi goobka taariikhda islaamka ay ugu jiraan madaxweyne muuse biixo cabdi madaxweynaha soomaaliland kulankani uu ku qaabilay agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo taariikhda islaamka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dhinaca kale waxaa isaguna wafdigani u hogaaminayo agaasimuhu isaguna ku wehelinayay wakiilka turkiga u fadhiya soomaaliland iyo ku-xigeenkiisa war-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada soomaaliland oo ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada soomaaliland maxamuud warsame jaamac maal cabdi axmed karinle carlson tv hargeysa